shalayto dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ganaaxday qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Hargeysa barta ay ku leedahay Facebook-geeda sida dawladda hoose ku cadeysay waxay sheegtay gaadiidleydan inay isticmaaleen meelihii loogu talagalay inay bulshadu marto haddaba dawladda hoose oo wadooyin casri ah ka wada caasimadda Hargeysa ayaa haba yaraatay aan samayn meelo baarkin ah oo gawaadhida la dhigto qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo shacabka Hargeysa ku dhaqan waanu kala sheekaysanay ayaa waxay ka yidhaahdeen dadan aragtideeda ka dhiibta baarkinada waxaan jecelahay in dadka la yidhaaho halkan ka tago un maaha halkan ka tago iyaguna ka tegi maayaan oo dee ugama dambayso oo dee xaasas iyo shaqalaan ayaa haysa marka waxa weeye meel loo sameeyo halkan ka tag maaha halkaasaa lagu asteeyey taga waa macni waxa se weeye imanka islaama yaryar ba halkaa kaariyo ma riixa waxa la leeyahay dareera bila iskugu taagan iyo labada gelinba uu dareerinaya meel alla meel qabtaanna ma garanaya waa muwaadiniin qoysasna way ka yimaadeen meel alla asteeyo hal layidhaa halkaasaan ku asteynay ka tag waddadoo halkaa tag laakiin marka layidhaa halkanna ka tag iyagana aanay uga dambayn miyan ka tegaya gaadhiguna waa la midun gaadhiguna waa la midun waddadaasi suu maraya wuxuu odhanayaa askarigu istaag xageed ka timi halkan lig taayirku wax kaga xidhiya ma fiicna mana bannaana muwaadinka meel u asteeg jaheed dadka waa la jaheeyaay horta gawaadhidu way isku soo batay oo mar walba shilkoodii iyo hawshoodii baa badan magaaladiina ma laha ma garanaysaa meelo dee baarkinaayo dee markaa la dhiganaya moogta qof waliba halka kusoo hagaago dee qof waliba uu kusoo harsaaq tagay moogta oo sida kaaryoonka eriya magaalada maaragtay dee logu wax logu ibiyo ayuunbuu kana yahay oo dee waa wax arsaaq soo doontay moogta meelahaasunbuu markaa istaagaya moogta isagu waddadiiba uma arkayo laakiin muxuu arkaya wuxuu arkayaa un dee nafarkiisi yaraayo waxaasu ku xisaabtamaya markaa qorshahaas wallaahi fikir buu baahan yahay horta marka hore waxaan baararka gelaya iyo waxaan laga saaraya waa shacabkii marka waxaan leenahay meelo imika matalo kan suuq waa jaam qof kasta isagu doonayan gaarigii meel dhigto marka dawladda hoose waxay sheegaynaa shacabkuna waxay sheegaynaa inay gawaadhida meel lagu talagalay oo yacni baarkinka iyo ma garanaysaayay kareen hadday noqotay haddii kalaba in loo sameeyo meelo ay dadweynuhu baarkin u galaan maadaama imika suuqii dadkii lugeynayay iyo dadkii gawaadhida wata waxay rabaan inay isku meel maraan waxyaabahaasoo kale caalamku waa ka mudnu inaga laakiin waa wax iska caadi noqday wax iska normalo nolosha ka mid ah qof kastoo gaari wata ama mid yar ha wato ama mid weyn ha wato waddadii waa la soo gelayaa meelasha dogaala dhiganayaa meel hadday noqoto meeladoo kale goobaha ganacsiga oo kale dhib bay ku tahay qofkii lagu yeenay kii alaabtii iibinay dhib bay ku tahay marka intaanay dawladdu xidhin shacabka waxaan u sheegaynaa inay u sameyso goomo loo cayimo oo ay gawaadhidu dhigtaan baarkigooda oo ku dulman magaalada dhexdeeda maalintii baa laga qaadaa lacag bishii waa laga qaadaa sanad waa laga qaadaa weliba dhallinyarada yaryar ee sidaha taariibin ee tukaanka iyo wata boro bogosta suuqa inay istaagaan oo qof qaadaan laba ogola waa la yeryinayaa bisho hadday ku gaadho baan ku ihi canshuurta bixin waayena waa la xidhayaa meeluu ku ganacsadana ma leh waxbaa la bannaynaya bal horta marka hore waxaan la bannaynayo meel baabuurtu ay istaagaan ee dadka mar walba canshuurta laga qaadayo si ay iyaguna yidhaahdaan wallaahi waa wixiinii wax la idinku qabto ay isu yidhaahdaan horta dadka ereer ee baabuurta dhallinyarada ah ee nin waliba qoys qoys baa laga yaabaa inuu mas-uul ka yahay oo gaadhigaa yar ugu shaqaynayo suuqa hadduu istaagana ama qardha baa lagu xidhaya ama waaba la xidhayaaba ama waa la ganaaxayaa waxaanu laba cishan shaqayn baa laga qaadaya la odhanaya kontan baa lagu ganaaxay boqolkeen soomaaliga meelu istaagana ma leh dadkiina waxay isugu yimaadeen masti jaamaca iyo ilaa iyo inta saldhiga dhexe u dhexaysa gaadhiguna istaagana lama ogola markaa taas waxaan u aragnaa in canshuurta laga daayo baabuurta ama canshuurta laga celiyo ciidankan joogtada ee gaadhiga aan qofku ka degi karayn hadduu israado ku deg ha istaagin baa la odhanayaa dad baa saaran yidhi waar halkaa ii jooj kana wuu qayliyayaa saaran kii waddada taagnaa taraafikana wuu qayliyaya wuu ganaaxayaa markaa labada arrin sidii laysu waafajin lahaa lagu daro dadka waxaa ka baahay badan baabuurta yaryar ee magaalada dhexdeeda ka shaqaynaysa ee aan istaanka lahayn ee la eryanayo ee dhibaataysan
يدك دباتي سن لوغو شقينايو اي عرورتي يرير لا سيري اي تاريبن اي ودتو اي لسلي دلكودا ها كو جوجين ماركا ارينكا waxaa laga qabtaan u leenahay een lay fildigi waxay la tahay in dadka hoos loo eego baawurta yar wata een wadooyinka nimka suuqada la rarayo in qayb ahaan laga siiyo dadka waa rarayaa meel nimka suuqa jooga meelahaas loo rarayo wala kala rarayaa marka sida ay basaska wadooyinka lagu gooyay ee istaan uga dhigteen baawurta yarna wada aloos gooyo istaan looga sameeyaan go'o la rarayay gaaban si aan baaqinki marka loo nabad geliyo baa wadadii wareednaa oo furnaato een sasaa reegar gaabeyna telefildigi een taasna waa taa baawurta marka suuq ay markaan soo raacno baawurta yar suuqa kaga degayno waa taro qardhaba la suuray oo traffic qardhaba isuuray oo ku qabtaan inda ganaax bay ka qaada ganaax hala isagoon haynin oo aan qaban karin ganaaxii oo maanta ba shaqaysan xalina shaqaysan ee ganaax la weydinaya aqoonsamada ku cadimnaanaya dhibaateed ay leedahay marka dadkan ayaa la xantin baa leeg dhalinyarta la soo dhaweeyo baawurtana wado ha loo xiro wado ay ka rakaabsadaan oo lagu yaqaano oo istaano noqoto mar hadday dadweynihiina suuqi ka wada samaystaan baarkinada lacag lagu wada galo halkii saac 10 goosh lagu dhiganayo dowladdina ma karaysay halkaas saac dowladdii aad dhiga samaysay baarkinada ama ka ma garanaysa ay dhigato ummadii shicibkiina cashuur iyo wax walba laga qaadayaa taas arrinka warka arrin magaras ee dowladdu hoose ay magaras ay ku saxsantay maadaama oo dadkuna iyo wadadun garatadkuna xaq leeyeen baabuurtuna xaq leeyeen baabuurtu wax loo baahan baarkin gooniya la geeyo dadkana wadadooda magaras baabuurtu ay xaq siiso awl aadami CBA Hargeysa. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها